عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan ummadda Soomaaliland meel walay joogaan ba dibadda gudo dalka gabiaad oo dhan iyo dadweynaha caasimada qalbiga iyo niyadda lagu soo dhaweyseen dal jacaylkiina iyo ilaalinta aqalnimada ilaalinaysaan haddii aan waftiga nahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. walaalayaal waxaan la soo noqonnay warsan iyo weersan. dadka Soomaaliland iyo inta Soomaaliland jecel iyo inta xaqa u hiiraysa safarkan wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona cadawga Soomaaliland wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyay oo ka nixiyay. walaalayaal haddii in badan oo soo halgabaynay iyo sanado badan oo halgan naf iyo maal baa soo horay iyo sanado badan oo dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynay iyo sanado badan oo inta dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeena u adkaysanayay oo qof wada Soomaaliland qurbaha jooga ama dalka ha jooga u dhawaadayay maanta waxaan ugu bushaaraynayaa shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn super powerkii ay dhahay laga leeyahay dowladdii adduunka ugu weyn inay maanta inay soo jeedaan oo deedayso idina goobjoog maqlagihiina oo maqlayay aragiina warkayo wixii ka dhacayay dalka Mareykanka. walaalayaal shalay haddii hadalkeena aan aad loo dhageysanay oo dhagaha cadowgeenu uu ka haystay dowladaha waaweyn maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Mareykanku ay aad u raacayeen oo dhageysanayaan codka Soomaaliland iyo dalkooda. walaalayaal hadday dad badan oo hore u jireen waxyaalaha dabaysha xaggalayna haysaa waxba inaga siyaa waxaan ugu bushaarayaa maanta dabayshu inay dabdalka inaga hayso inay riixayso oo loo hore socda guushu way dhawdahay. walaalayaal waa arkayseen waxaan idinka maqnay muddo 2 cisho ah 2 cisho 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane intii kalena hawl galay waxaanu galnay 23 shir oo aan galnay waxyaha kala duwan ee dowladda Mareykanka iyo baayac-musharkooda iyo jaamacadahooda iyo macahadooda baarista iyo hal shir oo jimcada ka dhaxayso New York ah. inta waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeenaya maalin ah oo ugu badnaayeen dadkii Soomaaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid gaar ahaan dalka Mareykanka dhammaan isaga yimid iyo Canada iyo qaar wariga meelo kale ka soo duulay. intaas toddoba ka maqnay gabal iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalay naftu jeclaysanaysaa wadi waxaan dhageysanayseen oo aragteen maanta dowladda Mareykanka oo dowladeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Soomaaliland iyo wuxuu soo maray waqtigiisa anna goobjoog baanu ka nahay waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura bariyadu kuwa naariman waxna sideedu kuwa naariman na taageeradu kuwa naariman inta baan naga dhisamay ummadaas xaq waxa weeye dowladda qaranka weyn baa tiiray ictiraaf hawlahaas loo dhameeyo waxaanu si diyaar u nahay inaanu wax wan oo nabadooda qabsaanba idila qabsano annagoo karaama iyo ixtiraam oo is qadarina inaynu wadaagno wax walba oo ka mid yihiin koow hadday siyaasadda guud tahay hadday nabad tahay hadday amniga bariga iyo badaba tahay hadday mushtar tahay hadday tahay waxbarasho iyo isdhexgal bulsho intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo nabadooda is qadarinaya inaynu wadaagno oo hawsheedii bilowno oo aynu qalbiga wada qaadano oo dowladda soo jiray loo bilaabo maanta se waxaan idinku yeedhay inaanu albaabka idin furo oo aan u baahanahay inaanu iskaashanada loo dowladda taasaan idiin sidaa oo idina arkayseen. walaalayaal waxaad goobjoogtiin oo wada haysaan telefoonada iyo internetka ka haysaan in dowladda Mareykanka labadeeda gobol baarlamaan senatorska iyo congressku ay laba sharci oo ku farayaan dowladda in degdeg Soomaaliland loola qabsado
oo si weyn loogu dhawaado ay farayaan dowladda waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oo golayaasha maraykanku u dirayaan muddada yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho somaliland iyadoo cidda u soo maraynin waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeedii iyo shirarkii aanu ku jiray iyo fariintii qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo qadiidada gaarsiiya ummadda weliba meelaha ugu waaweyn jimcada qurumaha ka dhexaysa maraykanka in maanta intaanu geynay weliba midiyaha maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaada oo ay gaarsiiyeen midiyaha maraykanka walaalayaal iyadoo cayadu kurushahay idinkoo wararka intiisu badad hayay waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay looga baahan hawl badan maraykanku iyo dadkaan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo fasilita maxay noo qadarinayeen annagu ashkhaas baan nahay waxay qadarinayeen shacabka somaliland meel joogo guda iyo dibadba iyo halganka ay soo galeen iyo dalka ay dhisteen iyo tala wadaagga iyo dimuqraadiyadooda iyo inay madaxdooda doortaan iyo inay wixidooda khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo galay ee shicbigoo dhan ku mutaysay ayaa lanagu qadarinayay oo annagana lagu ixtiraamayay idinka lanagu qadariyaa lanagu joogay waxaan loo baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno maanta meel ilaahay lagu mahadiyaabaynu joognaa waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysto laga hadlayaa qadiyadda somaliland waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta maalintii hore halkan aad ku imid ee aan kona kale ka imid ee cilaaqaadka qolada xamaroogeysa waxaynu ka mudan qaadnay halkan ahayd halkan aynu tagnay inagu waynu wadaynaa adduunka dowlad walba u tegaynaa caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa qadiyada horeynaa iyaguna midaba cilaaqaadka u jareen maantana maraykanka u jareen hadday ku dhacayeen kenya waa kuu jiray aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa warka intaasaa kusoo kori waa cadceed dad badan oo weynaga horeeya waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen waxaa inoo balana somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno dadkeenu oo walaalago gacmaha isqabsada inaga oo qadiyadeeda u dhawadaya tayla hadhay qof waliba dhibaatadu qaba isaga oo qaranka hormariyatiisa ayaa inoo balana aada iyo aad baa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi